شركه الحربي او وكيل كاها شركه الهادي سعيد او قدوميه كيهي عبد الجبار هادي سعيد ايا قدوسيه قدد عباره دوله ديغانك الصومالي دي ايتوبيا ديغ راشين او ايدان تهي قيمه دو تمل مليان او بير مركز لو بدلو العقاهان ديغدان او اي قدوسيين افايينك شركه الحربي شعيب معلن قاسين ايا محمود فارح حربي ايا واحكا قدومي قدد عبارها اي دوله ديغانك الصومالي دي ايتوبيا وحانا او غورهين بها الكاسي كهاللي افايينك شركه داسي شعيب معلن قاسين وحانا هذا الذي سي كمدها وحان ديغدان كود داقي محسن محسنين تا إسلام كمي ده كاسو كا وكيل أما سم مدير كجود يا شركة ده هاي السعيد الوالد الحاجي عبد الجبار هاي السعيد نين كاسي وا نين محسنة مركو أركي نبات هذا كتاعن دولة ديجان كصومالي دي توبيا كنتي عاد بو أرنتا وقدم قضي مركا wuxuu ku soo deeqay raashinka arkaysan waxaan leenahay horta abaaraha Allah inaga jabiyo isagana Ilaahay subhanahu wa ta'ala miisaanka xasanadka shirkada iyo ninka wakiilka ka aba Allah miisaanka xasanadka Allah ugu daro ku soo hagaajiyay haajigaasi ama Cabdi Jabaar Hal Saciid wakiilkooda Soomaaliland degan oo halkan oo jaalana degan oo marka labada dhinac ah waxa shirkadaas oo ah shirkada Al-Harbi waxaan marka ku wareejinaynaa gudida guud ee abaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdullaahi Macallin Cabdiraxmaan ayaanu ku wareejinaynaa iyo gudida sharafta leh la socota Sheekh Cabdishukuur Cabdi Sheekh Cabdullaahi iyo Ugaas Cabdullaahi ayaanu arinta ayaanu ku wareejinaynaa deeqdaas waxaan leenahay ila haya had ka tisaayso muxsikaas u bixiyay idin kale waxaan leenahay amaanada leedin soo dhiibay aanu idin soo gaarsiinaa in gudoosiina ina wax halkeedii gaarsiisan ilaahay idinkii waana idin duceynaa idinkuna sida xilkasnimad leh u arinta isaga xil saarteen raashin kan gudoosiina gudida abaaraha waxa kamid ah bariis 1770 kiish oo bariis ah waxa kale oo kamid ah 1770 kiish oo sonkor ah sidoo kale 1770 daqiiqo iyo 1770 timir ah lacagta ama raashinkaas oo cadadkiisu hadii bir loo beddelo ama sal lacag loo beddelo ay noqonayso 12 milyan oo bir runtiina arintaa waxa aad iyo aad uga shaqeeyay Sheekh Cabdiraxmaan Jigjigaawi oo isaguna arintaa odayaasha gudida abaaraha si fiican uga shaqeeyay iyo xag iyagaba si fiican uga shaqeeyay iyaguna mahadaale iyo culimada kaleba aad iyo aad baan u salaamateen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah gudida abaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxana hadaladoodii ka mid ahaa. Maanta oo taariikhdu tahay 24 bishii Maarij waxaan ku sugannahay ismaamulka Wajale ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxaanan halkaa kula wareegaynaa deeq raashimeed oo uu wakiil uu ka yahay ay wakiil ka tahay shirkadda uu ka socdo Shucayb Macallin Qaasin isagana uu wakiishay Al-Hayl Al-Sayid Al-Waalid Xaaji Cabdiljabbaar waa muxsinka la baxay hantidaas waxaana uu u wakiishay walaaladaas aan magacooda kor ku soo sheegay shirkadda Al-Harbi annaguna waxaan halkan ku cadeynayn inaan la wareegnay deeqdaas oo isugu jirta sokor bariis daqiiq iyo timir ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaan ooga baryaynaa ahadkii soo sadaqaystay ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sadaqadiisa ka aqbalo dembigiisii kii waalidkiim ilaahay ku dhaafo aadna waan ugu mahadcelinaynaa waxaan isleenahay xilli loo baahnaa oo munaasababay ku soo aaday sadaqadiisan ninkii muxsimka ahaa muslimka ahaa la baxay deeqdan waxaa la yidhi makaan kullu makaan lahu maqaal wa kullu zaman lahu maqaal deeqdan waqti fiican bay ku soo aaday baahiduna waqti bay taagan tahay waqtigii ay baahidu taagnayd deeqdiina loo baahnaa bay ku soo aaday waxaan leenahay markaa ninka muslimka walaalkeena la baxay maartay la baxay jazaahullahu khayri allah ka ajirsiiyo miisaanka xasanaadkan allah ugu shubo walaalada shirkadda wakiilka ka ahee hadda wakiilkoodu nala taagan yahay Shucaybna
أحسن الله إليكم أن أجيكم الله جزاكم الله خير أجيكم الله كأجر سيو ميزانك حسنات كان أجيكم الله وشبه أنه وجود دي أبارة الدولة ديانك سومالي دا أنه وانا وان أقل وان قا وان قا مارتي أقبال لي وان قا أمني قواري دينا واكو هذا قواش أنه تاين واليح قاري هدو لا إله دا قوبي هانو تالقلين قد دا هري أو سي ديارسين وي قاري دونتا هدو لا إله دا بلشد قودهان ديانك سومالي دا بحانو شيئينا إني سو قاري دونتا إن شاء الله وانا قعان تناكو هينو بلشد لغا سو قادة يا محسن قلا سو بحينا وحان لنا جزاك الله وعبد السلام محمد بدي بلشتي في